gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyay xaaladda gobolka Togdheer oo ay ka mid tahay dhinacyada amniga iyo horumarka. Faahfaahinta warkan waxaa Togdheer ka soo diray Cabdirasaaq Maxamed. gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer ahna ku simaha gudoomiyaha ee gobolka Maxamed Diiriye Xayd ayaa maanta mar uu la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali Cable ka warbixiyay xaaladda guud ee gobolka Togdheer sida dhinacyada amniga iyo horumarka gobolka. aad baan usoo dhawaynayaa su-aasha inaan mataqaana layga wareysto xaaladda guud ee gobolka marayo maanta, dhinac nabadgelyo iyo dhinac raxmaadba aad iyo aad gobolku u wanaagsan yahay, nabadgelyada uu ku wanaagsan yahay oo meel dhibaatana ka dhacday oo nala soo gaadhay ma jirto. Barwaaqadana ilaahay wuu u shubay, waqtigii ugu fiicnaa ayuu gobolku maraya dhinaca barwaaqada. meel kasta, magaalo kasta, tuulo kasta oo ka mid a gobolka waa roobin kasoo sheegin ma jirta raxmaad geebe. aad iyo aad baan ilaahay ugu mahadnaqaynaa raxmaadkaa ballaaran ee helay iyo nabadgelyada ballaaran ee gobolkaas. sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu ka warbixiyey laamaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda ee ka howlgala gudaha gobolka Togdheer. waxaana uu gudoomiyuhu yidhi kulli wasaaradaha qaranku leeyihiin dhammaantood ama badidooda ka furan yihiin aad iyo aad baan u howlgalaan, aad iyo aad baan waajibaadkooda u qabsadaan. gobolkuna haddaanu nahay anigoo ah ku simiyay gudoomiyaha gobolka, kormeer joogta ah baanu ku samaynaa. aad iyo aad baan u fiican yihiin hadday tahay wasaaradaha iyo hadday tahay ciidamada kale gedisan ee ama boliiska ahaato ama ciidanka qaranka ahaato ama ciidanka suugta ahaato ama ciidanka sirtoonka ahaato, dhammaan laamaha dowladda ee ka howlgala gobolku aad iyo aad iyo aad bay u shaqeeyaan, waajibaadkooduna ugu tahay. gudoomiyaha oo soo hadal qaaday xaaladda xisbiga kulmiye ayaa sheegay in si dimuqraadiya loogu tartami doono murashaxnimada madaxweynaha ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye. waxaana gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa xisbiga kulmiye shirweynihiisu sidii uu loogu ballan qaaday bisha tobankeeda ayuu dhacayaa, mana qabo in wax dhibaato ah ay ka dhacayso. xisbigu waa xisbi ruugaxdaaya, waa xisbi dadka hogaaminaya ay wada waayay argihiin, waa xisbi shirar badan soo qabsaday, waa xisbi xukuumadda maanta jirta horumarinta badan samaysa ay ka dhalatay, waa xisbi aan looga baqaynin inuu waxyeelo soo gaadho ama cid gaar waxyeelayso, waa xisbi aan looga baqaynin, waa xisbi dimuqraadiya. waxaan qabaa in tartan xor oo xalaala uu ka dhexdhacayo bisha tobankeeda sidaana uu ku dhammaanayo, iyadoo dadka ka qayb galana ay gacmaha ishaystaan ay ka soo baxayaan sidaas. ugu dambayntiina gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer ahna ku simaha barasaabka ee gobolka Maxamed Diiriye Xayd ayaa farriin u diray shacbiga ku dhaqan gobolka Togdheer, waxaanu shacbiga ugu baaqay ilaalinta nabadgelyada iyo horumarka gobolka Togdheer. waa Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.